haddaadan adiga ogsooneyn naftaada waxaa laga yaabaa in lagu hype gareeyo ama excited lagaa dhigo oo waxyaabo laga yaaba inaysan dani kugu jirin aad ku boodo waxaa laga yaabaa adigu haddaadan is aqoonin wax aad qaban karto oo aad dadnimadeeda iyo kartideeda leedahay inay ku cabsi geliso waxaa laga yaabaa adigu haddaadan is aqoonin meel aan lagaaga baahnayn inaad ka muuqato the most important things inaad isweydiiso waay anigu qofkeenahay waxaan sasay ugu anfacayaan aad baad ugu mahadsan tahay daawashada message-kan aad daawatay bilowgiisa waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo subscribe our channel-keena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والعيال وأنا السلام يا ملك استوديو كتشوكتان واتلو وحن كوسينيو واتلو ما هن قصب واتلو ترى أن كوسينيو حيكون بيسكري سنتها experience جيجا يو أقون تيدا وحن كسو هذا اللي لبدي موندي ولا صودا في أو سنين يلعق نقول شيء أما موندي أن مني أنك هذا اللي حمانتا نتورك ماركينج ين فعنانتا نتورك ماركينج محاك اللي في إن أنت لا كوسينو محاسة تلاذا كوسينايا experience-ga aan u leeyahay iyo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed u weydiinaysa maxaad uga tagtay muxuu ahaa maxaad ka samaysay maxaad ka yeeli lahayd iyo arrimahaas ayaga maadaama aanan marka ku jirin oo aan active ahayn oo aanan businesskaas dhisaynin waxa laga yaabaa taladaydu inay waxtar ku tahay oo aad ku save garowdo ama aad ka hesho waxyaabo kugu mudan inaad samayso ama aad ka fiirsato oo marka koobaad talada aan ku siinayo waxa waaye network marketing marka laga hadlayo adiga ma istaqaan waxaad rabto ma garanaysaa ma ogsoon tahay waxa aad rabto mise ma ogsoon tahay waxa aad gooyso ama aad gasho inta badan dadku waxaysan ogeyn waxa iyagu ay yihiin waxa iyagu ay rabaan iyo meesha iyagu ay joogaan sidaas awgeed waxay u qabaan wax kasta inay ku anfacayaan ama ka anfacayaan baahida ay iyagu qabaan markaan aniga network marketing galay ma aqoonna ma lahayn mana haysan mana lahayn digriyo iyo cilmiyo ma lahayn laakiin ilaahay waxaan ugu mahadinayaa subxaanahu wa tacaala in aan dhiiranaa oo aan ka bartay waxyaabo aad iyo aad u fara badan adigu se ma istaqaanaa waxaad rabtood baahida u qabto ma garanaysaa that is the big thing so ugu muhiimsan inuu qofka ogsoon yahay maxaa yeelay haddaadan adiga ogsooneyn naftaada waxaa laga yaabaa in lagu hype gareeyo ama excited lagaa dhigo oo waxyaabo laga yaaba inaysan dani kugu jirin aad ku boodo waxaa laga yaabaa adigu haddaadan is aqoonin wax aad qaban karto oo aad dadnimadeeda iyo kartideeda leedahay inay ku cabsi geliso waxaa laga yaabaa adigu haddaadan is aqoonin meel aan lagaaga baahnayn inaad ka muuqato the most important things inaad isweydiiso waay anigu qofkeenahay waxaan sasay ugu anfacayaan waxaan xasuustaa markaan network marketing tagay iguhoreysay waxaan la tegay 5 to 7 guests oo aniga ila socday qofkii ugu dhawaa guestigaas ila socday wuxuu ugu yiri eray ilaa iyo maanta ii ah waxa aan qabto inaan ka muuqdo iga mudan wuxuu yiri dadkoo dhan way sameyn karaan laakiin aniga iyo adigu midna ma sameyn karno waxaan weydiiyay sabab wuxuu ii sheegay address-keena meeshuu yahay ama location-ka nolosha aan ka joogno meesha ay tahay markaas weliba especially asagoo doubt garaynaya me than asaga markaas waxaan ku dhahay I will prove you that points for you so waa inaad ogsoon tahay waa because dad adiga aqoon waxa laga yaabaa adoo dan kugu jirto inuu qof kale ka duufsado ama qof kale ka hayso so you need to know adiga meesha joogto I can't emphasize that enough you see naftaada lagu bartaa see naftaada lagu maalgeliyaa baraarujin waa waxyaabaha aan koorsada ka sameeyno every Wednesday and Saturday on live soo galo anigoo dadka uga jawaabay su'aalo so number one things is what about you ama adiga ma istaqaana number two what team and the network baad enjoy garanaysaa ma waxaad enjoy garanaysaa team tuuga ah oo hype garanaya oo culty ah mise waxaad enjoy garanaysaa team laga yaabo inay ku improve garayaan ama wax kugu taraan noloshaada waxa laga yaabaa markaan ka hadla network aan ku jiray inaad u ekaato inaan ku amaanayo inaad noocaas gasho noocda choice-ka iskale I'm going to give into you my experience bad and good haddii aan ogaan lahaa waxyaabo fara badan oo bad ah oo aan experience-gayga ah wax badan baan uga dugtoonaan lahaa so maxay tahay teamka aad galayso ma team dhaqankaaga iyo diintaada iyo ma aragtay ku xunbaa mise waa team ku fiican example oo kale aniga teamka aan galay ama markaas networking aan galay waxyaabaha aadka aan uga helay waxaa ka mid ahaa xadgudubka ama value-ga diinta
in ay dadku aad iyo aad taxadar uga qabeen tusaale ahaan waxaan xasuustaa waxay qabeen wax la yidhahdo three cardinal rules saddex la yidhaahdo cardinal rules waxaa sameeyey qof maaragtay diimaha kalena xushmaynayay diintiisana aad iyo aad u qadarinaya waxaa ka mid ahaa three cardinal ruleskaas never baa la oran jiray never baa la oran jiray they will not say you never clean never baa la never is maaragtay qof lacagtiisa ha ku xadgudbin never ha ku xadgudbin qof kale spousekiisa oo business baan sameynaya gurigooda ha ugu tagin ayadoo uusan joogin ninkii oo qof dumar jooga gaari ha la raacin never maaragtay mess up somebody's ego those are the maaragtay kind of the teams kaad u baahan tahay oo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo fiicnaanba laga yaabo inaad wax badan ka barato oo saameyn ka samayso the last advice usually I like to do the rule of 3 kan ugu dambeeya waxaa waaye what products and services aad gadaysaa ma products and services waxaad gadaysaa aad ka shalaydo lacagta aad ka samayso mise mid aad mahadiso midda aad gadayso there are some of the products of the network marketing aan xasuusto oo qofka markaad ka gado you hype in qofkaas for them laakiin muhiimada qofkiina waxaad ogsoon tahay inaad empty box ka gaday ama waxaan wax u taray inaad ka gaday ama waxaad ogsoon tahay qofka qof wax u taray inaad tahay I think I'm not in active or maaragtay involved in network marketing for past 4 years in my life I still use some of the productigoodii qaybo ka mida oo very valuable iska daa aniga inaan isticmaalo hooyaday my mom oo ah qofka dadka aan ugu jeclahay baan this month u dalbay bil walbana u dalbaa why because waxaan aaminsanahay ama aan soo arkay inay tahay one of the best nutrition product oo la isticmaalo farmskooda inaysan lahayn maaragtay pesticides ama sun aysan lahayn productiga ugu fiican everyone of my family ama wax iga dhageystana usually I advise for them hadday mid ka fiican heli karaan iga aqoonsan yihiin waxaan dhahaa go buy because muhiimadaydu inaan lacag ka sameeyo maaha marka what product iyo service aa gadaysaa waxaan xasuustaa dad gada product $1,000 ah oo laga yaabo inay 20% ka faa'iidaan upfrontiga ama lacagta loo soo diray ay ka badan tahay maaragtay mid kale ka faa'iidayaan waxa ay gadeen value-gooda ay $100 tahay sida loo gadaayana ay tahay mind numbing ama maskaxda qofka bini'aadanka in la naabgareeyo oo la hype gareeyo oo wax laga gado dad saas gadaan garanaya network marketing so oo productigooda ay $1,000 tahay productiga aad gadayso iyo serviceka aad gadayso maxay tahay that is the taladan ku siinay number 1 adiga isbaro adigu maxaa rabtaa limitkaaga ma taqaanaa cabsidaada ma ogsoon tahay waxa aad samaynaysa ma ogsoon tahay let me tell you aniga haddaan ogsoonahay naftayda waxyaabaha aan samayn lahaa oo the mistake on correct garayn lahaa let me give it to you it takes courage to do that let me give you though waxaan baran lahaa inda adeegayga iyo dadnimadayda iyo qofnimadayda waxaan ku baran lahaa in aan luuqadda ingiriiska ama saan hadda u aqaano ama sida aan rabo si ka fiican inaan u barto si aan ula communicate gareeyo not only my communitygayga iyo sidaan rabo inaan luuqadda dadka ugu sheego but sida ugu wanaagsan aan u sheego waxaa lagaa rabaa aqoontu iyo courageku inay iskugu kaajiraan ama maaragtay dhiirigelintu si aad wax u qabsato so adiga ma istaqaanaa teamka aad galayso iyo networka aad galayso oo aad rabto inaad iga weydiiso talada ma yahay mid saxa oo diintaada iyo dadkaaga iyo shakhsi ahaantaada kuu fiican waxa ay gadayaan ummadda iyo bulshada danu ma ugu jirtaa